marka laga saarayo maxkamadan is la tageen hadii laygu helo dambigaana oo ka mid ah mas-uuliyiinta horkacay garabka xisbiga cadaaladda daryeelka cod ee maanta ku biiray xisbiga xaakimka talada dalka haye ee Soomaaliland ee kulmiya waxa uu sheegay inuu qayb weyn ka qaatay sida ay xildhibaanada isugu biir lahaayeen xisbiga talada dalka haye ee Soomaaliland kan cal ramax waxa uu sheegay in xisbiga mucaaradka ay cod ka tirsan yahay isla markaasina awood u lahayn inuu ka saaro gudoomiyaha xisbigaas engineer Faisal Cali Waraabe waxaanu sheegay kaliya tahay in maxkamaddu awood u leedahay inuu ka baxo xisbigaas adeero xaqiiqo ma kuu sheegay been miil isku laqaday markaan runta kuu sheego waxa weeyaan sagaalka naga maqana weliba waxaan rajaynaynaa inay noo yimaadaan hawshan dalka waynu wada leenahay iyo qoladiina miidiyaan weliba la hadlay waxaan laga hadlayaa waa masiirkii uu masaa laga hadlay maaha wax lagu ciyaari karo waa wax aanu aad iyo aad uga fiirsanay anugu horena mawqifkayga cadaystay baan ahaa cali ka mid buu ahaa rag badan oo iminka miidiyaa ka gagabanayo meelaha taagtay oo ah hoggaankii xisbiga oonu kula wada socday oonu isku mowqifkayn baa yartay waxa weeyaan marka la eegayo iyo hoggaamin kara golaha soo socda 28 waadugay cabadtikeenu wuxuu u badnaa golahee baa fadhiid laga noqday tan buu noqday waynu ku guulaysanay doorashadii baa la qabtay waxaan ka rajay siyaasadeed marka layga saarayo maxkamadan isla tageyna haddii laygu helo dembigaana waa layga saari karaa haddaan laygu helina laygama saari karo laakiin anagu garab baanu nilay maanu ku doodida anagu kumaan ola guddoomiye bay imikaba uu naga maqay sagaalka xildhibaan ee naga maqan waanu ka badnayn marku hore inta qaar baa gabanaya iyagana waxaan rajaynaynaa in ilaahay talada waafajiyo si weyn baanu u tashanay dalka ayaa hogaamin karaanu nidhi faratoon ayaanu isku raacnay labada shir guddoo aan ku-xigeenada qaadano oo nimana aad iyo aad u wanaagsana labadiina waa naloo ogolaaday waxay maanta maraysaa tii maayalka uu ku noqday waad ogeyd maayalnimada waa u diideen labada xisbiga mucaaradka weliba kaayaga usii diida markaameel bay taagantahay maanta maaha maalintii dacaayadda maalintii muranka maaha waxa weeyaan masiirkii ummadda ayaa laga hadlayaa waxa weeyaan waxaan anigu aaminsanahay guddoomiyaha baarlamanka inuu noqdo faratoon iyo garabkayguba ay aaminsan yihiin horena garabka waan u sheegtee ha ka dhigin waxaad iminka waxaad ilaahay maxaad baalka u sidata ka sarreeye ka sarreeye adeer waxaan ahay horena horta wuu dhacay doorashaday ka mid tahay inaad dhacdo iyo inaad soo baxdaaba labaduba horta waa ka mid dabartay dhegeyso waxaan u tari karayaa taageeradayda xisbinimadeedii aan ahaa rag aanu fikir muuse cabdi xamse dalxa telefishinka madaxa banaan star gudaha magaalada hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo deg deg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group